dumarka codkoodu macawra markaan leeyahay inay qaylinayso kaliya maaha sida muxaadaraadka oo laga yaabo iyo barnaamijyada ay dumarka sameynayaan inay dumarkii kaliya aysan fiirsanino ama YouTube ama Snapchat ama TikTok la geliyo. jawaabtu waxa weeye culimadu waxay u badan yihiin dumarka sawdkoodu inuusan cawra ahayn cawra ahayn oo ragga ajnabiga ah ay dhageysan karaan haddii aamin laga yahay fitna aamin laga yahay maxaa yeelay waqtigii nabiga sallallahu alayhi wasallam dumarku ragga waa la mucaamaloon jireen waa dhageysan jireen kaliya waxaa la diiday uun hadal dabacsan oo fitna keenaya ama shahwada kicinaya inay ku hadlaan fala taqda'na bil qawl ويطمع الذي في قلبه مرض يعني هذا الدبعسن oo ninka qalbiga ka jiran shahwadiisa kicinaya baa loo diiday laakiin hadalka caadiga wa qulna qawlan ma'ruufa hadal caadiya way ku wada hadli kalaan ragga way la mucaamaloon karaan waxbay ka iibsan karaan maxkamadii bay tagayaan codkooda la dhageysanaya darsi bay bixin jireen oo raggu ka qaadan jireen marka taa mushkil ma laha أما gabadha codkeediina in la dhageysto suuradeedii wajigana la arko midaasi waxay ku xidhan tahay kolba baahida loo qabo haddii baahi loo qabo markaasi mushkil ma leh fitnana marka ayna ka dhalanaynin wax dhiba ma laha haddii fitna laga baqayo markaas oo wajigeedaas muuqdaay ay fitna ka dhalan karto markaasi waxa weeye dar aan la fitna markaasi ma banaanaanayso marka waa mas'alo ku xidhan masaalixda iyo mafaasida ku xidhan waay iyo maxaa ka dhalan kara laakiin asal ahaan iyaduna waxay u noqonaysaa dumarka wajigoodu ma cawra mise cawra ma waase mas'aladii khilaafiyada ahayd bay iyaduna u laabanaysaa hadda waqtigan la joogo iyo social mediaha iyo dagaalka ka socda gabdhaha muslimaadka ayagoo asturan oo jirkoodu asturan yahay in ay dagaalka xaq iyo baatilka ee social mediaha ka socda ee waliba dumarka lagu duufsanayo in ay khayrka ka faafiyaan oo ay dagaalka wax ka galaan oo ay dumarka duufsanaya ee kharibaya ay la dagaalamaan oo dacwada iyo khayrka iyo wanaagga ka faafiyaan waa loo baahan yahay oo cilmiga ka faafiyaan oo ay dumarka gaadhsiiyaan risaalada khaaska ee loogu talagalay arrintaasi waa muhiim waaye casri walba iyo waqti walbana wuxuu leeyahay yani wax weeyaan xaaladiisa iyo ahkaamtiisa khaaska buu leeyahay marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka ah idinkoo dhowrsoon oo asturan haddana wixii xaqa ee dadka aad gaadhsiin kartaan cilmiga shareecada khayrkoo la faro xumaantoo la reebo gaadhsiiya insha allahu tacaala wallahu aclam